مفهومتها الجمل مفهومها وحى وصو جاري بجانب الجمل مدوك جارها مجرد الجمل كعيب وسفر كذا قبل لوضي تلوين جد مو ينا الجمل مدوك مشاي وصو مري وضم بين وحى وشلي كلين كذا بس هو جاري مجرد عدد رمت تذكر هذا عدد بيوصل دويين ما هم سيم دخلونه وكل ملل هي الحياة هي صار تذكر دجان كوسودرا بياش دخلنا كا بلنجرد هواين كا علماء الدين كا قيان ندر kulamada madaxweynuhu uu leeyahay waa kulamo kala duwan ee qaar waxa isugu jiraan kuwo qoseeya arrimo siyaasadeed oo kala duwan iyo sidoo kale kuwo uu madaxweynuhu dadku ka wareysanayo xaaladaha kala duwan ee magaalada Cadaado madaxweynuhu haduu ilaahay in waxa macquul ah inuu u sii ambaxo magaalada Dhuusamareed halkaas uu u tagi doono shirka galmudug iyo ahlu sunna wal jamaaca uu ugu soo gabagabayn doono haduu rabbi raalli ka noqdo waa tahay abdullahi waxa jirta warar sheegaya in dadka reer cadaada ay madaxda dawladda Soomaaliya madaxweynuhu uu hoggaaminayo ay dadaal ugu jiraan oo ay ka dalbanayaan in magaalada cadaado ay sii ahaato xarunta maamulka galmudug ay ku shaqeyso waxaynu ognahay in xarunta ay tahay Dhuusamareeb si kumil gaaran ay ugu shaqeynayeen cadaado hadda marka arrintaasi maxaad inooga sheegi kartaa jamal waa naasan tahay runtii arrintaas kuma dhihi karo arrintaasi madaxweynaha kala hadleen laakiin waxyaaba badan oo masiirka iyo maqaamka magaalada cadaado ay noqonayso iyo sidoo kale deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada ayay kala hadlayaan madaxweynaha waxayna sidoo kale dadka reer cadaado si qaas ah ay ilaa hadda sharar ula leeyihiin madaxweynaha jamhuuriyadda arrimaha ay kala hadli doonaanna waa ay fara badan yihiin mana ahan kuwa acyin karna maadaama dadka reer cadaado iyo maamulku ay laba kala yihiin annagu maamulka galmudug aan nahay laakiin dadka reer cadaado waxa madaxweynaha ay kala hadlayaan wax iyaga u diyaarsan oo u qoran oo ay kusoo talagaleen waaye waxaan aaminsanahay in dadka reer cadaado ay yihiin dad mudan wax waliba oo maxay ahayto wanaag iyo horumar maadaama halka midnimada iyo maxay ahayto guusha galmudug laga gaaraytaa magaalada cadaado nin badanna ay dulqaad iyo sabar u samaysay inay jirto galmudug waa tahay ma jirtaa in dadka reer galmudug gaar ahaan kuwa cadaada degan ay idiin soo gudbeen adigu la fahantiina rabitaankooda ku aadan in magaalada ay noqoto magaalada xarunta u ah sida kumil gaarka hadda looga baxo oo xarun u noqoto galmudug arrintaasi wax oo ay idinkala hadleen ma jirtaa idinka si gaara muhiimadda ugu weyn ee dadka reer cadaado ay maamulka galmudug kala hadlayeen waxay ahayd in la caddeeyo maqaamka iyo hal iyo sida ay noqonayso magaalada cadaado maadaama horey u ahayd arrinta kumil gaarka ahi hadda maadaama maamulkii uu ku wareegayo magaalada Dhuusamareeb waxay u soo jeediyeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka iyo madaxda dowladdaba in la caddeeyo sida ay ka warqabo maqaamka ay yeelanayso magaalada cadaado jamaal oo magaalada cadaado waxa ku yaala xarumihii dowladda oo kala duwan maamulkuna muddo ayuu degnaa markii hore maamulkuna dhiseen dadka reer cadaado waxay sabar badan ka muujiyeen oo dulqaad badan ka sameeyeen si wax u dhismaan iyagoo aanan fiirin waxa magaalada ay noqon doonto iyo maqaamkeeda halka uu noqon doono ayay u sabreen dadkii kale ee reer galmudug marka maanta fursadii ayay rabaan inay mataqaanaa maxay ahayto ay maadaama madaxweynaha jamhuuriyadda uu joogo madaxweynaha galmudugna uu joogo heshiiskiina la rabay in la saxiixo ayay maanta fursadii ayay rabaan inay kaga faa'iidaystaan kolley waxa ay qabaan inay gudbiyaan waa tahay waxaa jirta warar sheegaya in ciidamo horudhac u ah sugidda amniga madaxweynaha oo Dhuusamareeb u sii socday loo diiday inay Dhuusamareeb galaan oo duleedka Dhuusamareebna ay joogaan bal arrintaasi ka waran runtii ma jiraan ciidamo loo diiday magaalada Dhuusamareeb ciidamada gobolka madaxweynaha kor ee Dhuusamareeb ay joogaan magaalada Dhuusamareebna galmudug ka talisa sida ogtahay in heshiiskan waxa lagu soo gaaray magaalada Jabuuti waxa lagu saxiixay magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ah haddana qaybta ugu dambeysa lagu jiraa marka madal jiri karaan ba cid kale oo aanan ahayn galmudug oo shaqeynaysa ama cid kale oo galmudug ahayn oo dad celinaysa marka waxa Dhuusamareeb joogaahi waa madaxa xukuumadda galmudug jooga Sheikh Shaakir oo mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta galmudug dadka kale oo ku sugan waa dad reer galmudug marka wax qarsoon ama daah saarayahay maba ahanba marka ma jirtaa in ciidan amniga madaxweynaha sugi lahaa oo Dhuusamareeb kusii jeeday loo diiday inay magaalada galaan waa macquul in isfaham waa uu jiro oo dhanka ciidanka ahaa u dhacay waa macquul laakiin ciidamadii galmudug iyo kuwii madaxweynaha hadda waxay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb iyagaana amniga madaxweynaha sugaya iyo kuwii hore ee galmudug ee jooga magaalada Dhuusamareeb marka way jirtaa arrintaa laakiin markii dambe arrintaa xal baa laga gaaray hadalka uu fahmay gudaha ayay u galanay ciidanka magaalada ma jirto ciidan ka socda dowladda federaalka oo madaxweynaha ilaaladiisa oo laga celiyay magaalada magaaladeena ku sugan yihiin
اسمه فوف مي ان ماي سيدي محمد تريك اسمه فوش لما انا هنا سويدن تاجيري وبل سويدن جوان تريك ولا انت جوان اسكت سيرا بو سيرا بتا سيرا بتا بو سيرا بتا